داوودayaal maanta waxaan dul istaagayna macnaha uu leeyahay magaca dhulbahante waynu wada garaneynaa in uu dhulbahante qabiil yahay magaca dhulbahante afartan qodob midka uu yahay adiga ayaa laga raba daawadayaal waxa iga afeefa in aanu magacna ceeb lahayn magac kastaana uu macna u taagan yahay hadaba daawade qabiil kasta ah oo magacaagu macna ayuu sameynaya macnaha maanta waxa la iska raba uu leeyahay dhulbahante وقبيل بلارن الله شرفه مقع عاسي ايا مانتا ان دولنا دائرتو اني نلا فهمان معناها اولي هي دولبهانتي هذا بدا ودي مقع دولبهانتي افرتن قضب ميدك اوي هي ادق ايا لغا ربا تكوبان وا دولبهانتي وا دولبهانتي سيده دول اوغو دغالميين اي دولبهانتي كو دمادين طلبات وا دولمهانتي دولبا مهانتو او دولبا kuma guuleysto ma qaato ta saddexaadna waxa weeyaan dhulba ay hante dhulba ay umbu hanta ta afraadina daawade waa dhulba ki hantay oo dhulka oo dhanba yeeshay afartaasi macne midka saxda ku ah ayaa daawada laga raba halkan aad naga daawanaysaan waa Maal TV daawadayaal barnaamijyadii aan idii soo gudbin jiray haday ahayd faafreebka fanka iyo hadda ay ahayd tabin iyo tibaax waxaad ku xidhnaan doontaan Maal TV iyo barnaamijyo kale oo cusub tan iyo kulantideena dambe waa Maal TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo